waxaa magaalada muqdisho kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wakiilo ka socday naafada soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Waxaana kulanka looga hadlayay sidii naafada soomaaliyeed ay uga qaybgali lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo caqabadaha ka haysta dhinaca ka qaybgalka siyaasadda. Kulankan uu soo qabanqaabiyay guddiga waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ku-xigeenkiisa iyo xogeeyaha guddiga. Qaar ka mid ah naafada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn ba goobta ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda ka haysta. Haweenka naafada sidaas si lamid ah way dhiban yihiin, oo haweenka dhanaa wada dhiban, oo naafo iyo kuwa aan naafo ahayn. Haddana markii loo fiiriyo haweenka naafadu mar walba waa kuwa nugul, oo mar walba laba jeer ayaga dhibka u haysta, sababtoo ah iyadiyo naafo ahayd iyo iyadiyo haween ahaan loo liidayay. Oo maxaa la dhahaa, haweena tahay wax ma qabsan kartid, siyaasad ma qayb qaadan kartid la dhahay. Haddana naafonimadiyaa usii dheer. Laba arrin ayaa marka dadka naafada caawi karto. Markii la rabo in bulsho siman la helo, laba arrin keliya ayaa muhiim ah. Midda koowaad maxaa waaye, meesha wax lagu qaybsanayo inaa qayb ka nah, waa golayaasha dowladda ee go-aanaadka gaaro inaa qayb ka nah. Waxaa kaloo sinaanta keeni kara waxa waaye in bulshadeenna in aqoonsan tahay. Hadda ka hor ayaa wiil habaraaway ah wuxuu u yimid aabihii, intuu u soo dhawaaday sakhbarka ayuu ku yiri, aabow ii dheh wax aniga wax weyn i taraya, adigana waxaan ku dhibay. Maxay yihiin? Uu yiri aabow haruubka habaraawe hala buuxiyay dhow. Yiri mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweynayaal, guddiga doorashooyinka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan ka codsanaynaa inay noo yiraahdaan wax innaga wax weynna taraya, iyagana aan waxba u dhibin. Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa tilmaamay in ay muhiimad gooni ah ay u leedahay dadka naafada ah ka qaybgalkooda arrimaha siyaasadda dalka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay ka qaybgali karaan arrimaha siyaasadda dalka. Bulshadu marka ay tahay bulsho wada nool oo hal wadan wada leh, waxa ay ku salaysan tahay in ay bulshanimadeedu toosnaato waa in ay ka wada qayb qaadato hannaanka siyaasadda. Barnaamijkeennan maantana taas ayaa u ah aasaas. Saad og tihiin, nidaamkeenna siyaasaddu wuxuu ku salaysan yahay 4-5. Idinkuna 4-5-taa ayaad ka mid tihiin. Waxyaabaha marka loo baahan yahay waxa weeye, iyada oo la eegayo qoys kasta qaabka uu siyaasadda u qaybsamo ama uu u qaybsado, in dadka baahiyaha gaarka a qabaana ay kaalin ka qaadan karaan qaybta qoyskooda. Waxaynu u taagannahay ee doodeennan maanta ay ku saabsan tahay waa baahiyaha iyo xanibaadaha arrintaas inaga hortaagan iyo sidee looga gudbi karaa. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City.